السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل حال ومكان وشؤون الحياة. إلهي سبحانه وتعالى أيام هذه بفضله ومنه وإحسانه وإرادته وقلاشي سمارتي أنكو هلينو الله سمارتي أول آخره الله سمارتي بني آدم نقدي جاي إنك هلينا مارتي مصلحة أمريد أيضا واحد العقل أن نكون ربين أيضا واحد نجا هذا الشيء يسئين غف ورقه ونقوش بطي لكن دمير كان وضه دمير كي إلهي نود لي بني أدي نمو أيان وضه كاسو مارتي نقوك اللي فيا نقوك غصب يا مارتي إن أنك هذا اللو فكر كسحرة أه يدباتات كنجا هيستا sida awgeed waxaan rabaa caawa inaan ka hadalno khayaalka jira oo lagu maaweynayo dadka reer muqdisho khaasatan beesha hawiye maalin kasta in looga sheekeeyo haddii sheekh iftoodo oo uu hadlo hawiye oo dhan waxa u horeeya sheekh nuur baaruud nabadooni ugaas haddaba hadlo waxaa hadlaya ugaaska mareexaan sheekh haddaw hadlana baaruudaa hadlaya wixii wada caloosha weynaa oo garka weynaa hawiyaha xaggay jiraan aawe wixii suldaan sheeganayay hawiye aawe wixii malaaq hawiye sheeganayay aawe wixii ugaas hawiye aawe wixii waxgarad hawiye oo carada joogay ma kula tahay haddii sheekh nuur baaruud iyo ugaaska mareexaan dhibaatada ku dhacda dadka hawiye ay beelahooda ku dhici lahaayeen goormay hadli lahaayeen goormay hadli lahaayeen wa in lakala dun fiican yahay liilka dunta hawiye in mir uu ku jiro qashin ku jiro liilka dunta hawiyaa la rabaa in la baaro wax sidaan ka dhigay waxaan sixir maaha sixir haddii la cabay daaroodku ma cabaan sixir haddii la cabay nuur baarood maa la siiyo sixir haddii la cabay ugaaska mareexaan maa la siiyo liilka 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 hawiyaa kaasha kaash nin baa ku soo wacaya nin hawiyaa ku soo wacaya maalmo gudahood wuxuu ku leeyahay jamaalow dhibkaasaana haysta maana dhibaateeyey dowladda dhibaatee nagu haysaa maaragtay iridaa ka baxa waa waayey irid walba kaaraal isku gooyey waa dadkanaga waa dhiban yihiin subaxii dambe waxaa arkaysaa bil kadib asagoo kule nabad iyo nolol ha la raaco nabad iyo nolol ha la raaco macnaha waxaad isleedahay liilka dunta hawiye ay ka samaysan tahay qaarkeed dhuuxaa duleela dhuuxa dhuuxaa duleela dhuuxaa wuxuu yahay maaragtay bulbul bulambulyaa ka gashay male damiir adag oo fikir dheer leh suldaan nin sheeganaya oo ama habargidira ama maaragtay hawiyaha kalaha soo hadlaya nabad iyo nolol usoo qora war nabad iyo nolol waxay taallaa haddii ilaahay kuuinayo puntland taallaa war nabad iyo nolol garbaarreeyay taallaa war nabad iyo nolol kismaayay taallaa war nabad iyo nolol hargeysay taallaa nabad iyo nolosha hawiya ou haysto waa kuma golon goolla toban sano cayr kula dagaalayaan al-shabaab balanbal dagaalaa ka socda salabaan caadiya camaaraa lagu haystaa hobyo agteeda maaragtay shabaabaa taagan muqdisho maalin kasta waa lagugu dilaa ninka hawiyo ee nabad iyo nolol soo qoraaya ma naftiisau ku xumaynayaa asalkiisa miyaa xun hawiyaha miyaan wax jira ahayn oo qabiil jira aan ahayn waxbaa loo curiyaay waxba ma curiyaan miya maxaa kalifay maanta in loo kaga sheekeeyo hal kelmadaa idin sheegaya waxaa doqonta doqonta sembery hal laxana loo saaraa doqonta zakariye xildhibaan zakariye hal mar uu hawiye qalday waa markii farmaajo la dooranayay maantay baa idin taallaa maantay waa inaad doorataan indhihiina arkahayaayo nin fiican baad dooranaysaan maanta waxau noo keenay gabraan la xiray hal arrin baa idiin sheegaa waxaan la hadlaa aniga soomaali kale maaha aniga hawiye bisaan la hadlaa hawiyow siyaad barre maalik uu xamar ka baxay cali samater ma ka haray brigadier general marshaal cali samater miyuu ka haray siyaad barre maamul dhacay oo qabiil ahaa oo la kala aarsanayay oo birgeyre kontumeeye lixdameeya oo tigreeya la xiray
فكيف قبر محو كجوجا اكتيز محو ميزان وكليه قبر الجيل يسوي لعبه قبر الجيل يسوي لعبه ياه قبر نكي او كاني اما تحت تويدا مقاله المقدسه جوجا سفيرك الصومالي يوتيوب يوغا بشن جمال الدين قبر كاني دولة الصومالية كاس كاس قبرها ما يسكي ريسو رئيس وزارة كوحيان كا قبرها ما يسكي ريسو حير الاليها قبرها ما يسكي ريسو دادكي او قبرك هنا مقالد المقدسة جو حيالكا يو وزيرها او حير الاليها وزير تلي يمارتي رئيس وزارة كوحيان وهدي الي كورنو يمارتي محكمة عجوغا سفيركي او قبرك هنا او قبر الله شغينا جمال الدين مدح تويدو جوغا وريا زكري وريا زكري وريا اسكو حشو وريا زكري هويو سا امور هذا مرحمة ورويو حول ما ولا زكريو ورويو ماها دتك اد مودد او العقد كو شقيو ان عاد او هريو اي سلطان مدى قشم كا اي وغاسيد مقدس جوغا ماها ورويو ماها سيدا ام ليسي او مالك است ان لو ركا اد مودي ماها ورويو ماها وح اديغا اي نيك لي جيري مارتي اودغا اوغادينو ان دحلا اي اودغا مارتي او ورتبل اي اديغا ليلى كسي دد اد هور كعدان وميشا ربتان اقول لي حسين هويو انت هو كمغوي هي والالهانه هويه لو سمينايو وحا كدرن سيده مارت لو مرن هبابينايو ورجمال الدين سفيرك الصومالي ايتوبيا وفدي يا قبره كاني اني ما بركره سياد برس مركو حمر كتغي على سمات المياه كاري سياد بر مركو حمر كتغي مو وحا كاري قوله سري سياد بر مركو حمر كتغي وزيرني سيميا حلهاي سياد بر مركو حمر كتغي سراكيشي سيميا لالاي سياد بر مركو حمر كتغي جنمدي سيميا لالاي سياد بر مركو حمر كتغي جنمدي سيميا يوروب امريكا نوخين سياد بر مركو حمر كتغي ميان برغيريني سي تغين ما ملكي تغري يا تغي انا كمان تي ان لو كغه شيكيو قبر يا تغي انا لا سوور استاغتين وارن قرن اد هديد زكريا وعابي كو تهي هويان ميد قراعي كو تهي ما هي يلي لباتن قف او هرمود يوم سم ميت كشغيه او دمان تو دوبلي هبر كدري محمود هراب يا مدر كعيس هرابا ايام مقدسه لو قدري سيديتن قف ايا صحافه هوتيل لو قدري ورنين دنتي او صوماليا او دولدو اي ضيعدي او ايدو اي وخ كديشاي او لبا شباب او اسكورانا او شركه اي لاين ميا ان لغا هدل مودن مس وخا مودنين شرعي اللي هور كينايو او قبيل او دوداله او مامول تغري لي راك سو جيدا او هدي الى كورو يحي ان لخري ان لخرب ان لكل اقون او تلفزيون اورما ليين يا تلفزيون اتوبين ليين او بروباغاندا سمينايا او يورب كو يالا او سمي مكاسا معنى له بس نينك اللي دلي او حقوق لانتا معنى له او ارين قرنا وريا سكريو ما وها ارين قرنا بقول قف اني هل اسبوع مقدسو كو دمتو ميا ارين قرن اه او ان لغا هدل مودن او ان لغا فكر مودن او ان برلمانك لا هور كينا مودن مس وها مودن نين جنرال مليونير اه او سومالي دباتو بدن او غيستي او اريسي جيليس اللعبايه او تغريغيس اللعبايه او مامولكيس دعي اللعبايه او جنرال برغيرر اسا كعولس waxay mareen maraayo oo cabdi ilay la maraayo oo cid kasta la maraayo makaasa mudan in maaragtay laga sheekeyo oo weliba macnaha maxkamad suge hadiiba ay runtahay inkastoo propaganda been tahay mise waxa mudan boqolkii qof oo asbuucan dhimatay zikriyo waxa qalada horta inaan zikriyo anigu u cabto maxay zikriyo wax ka hadlaysan ba male geelana uma dhalan hal aan geela u dhalan nakoorta loogu mixro zikriyo waa nin layla kasa layla kasana ma dhiman waxaad dhintay waa hawiye laakiin waxaan ka xumahayaa waxay tahay hawiye ugaas male suldaan male aqasunaas maarati imaam male malaaq male caaqil kale male hal dhul lagu tolay waaye waxay diidan ma taqaan waxay tosho ma taqaan waxaa la yidhi hawiye markii la dilo oo kor madaxa usoo qaada haddana dil haddana markuu madaxa kor usoo qaada haddana dil haddana markuu madaxa kor usoo qaada haddana dil si marka dambe uu loyal kugu noqdo waxa jira hashi dhul lagu tolay waxay diidana ma taqaan waxay doontana ma taqaan hashi dhulka lagu tolay waxay diidana ma taqaan waxay doontana ma taqaan hawiyu waa hal dhul lagu tolay noloshii baa laga xiray maanta ma jirto qola hawiyaha ee caaway ka hadlaysa bal u fiirso halkaas aan lagu dhigay halkaas feerna waa lagu wadaa iidoy luquntayda iidoy luquntayda iidoy luquntayda iidoy luquntayda isha lagala baxay iday isha iday isha iday isha isha kale lagala baxay iday isha kale
يدي إيش كله دكتها الله جري يدي دكتها روح اللي سكوا يستوى دون ترى هويو أو إذا كده هو بيو مجلس عاوي ولا سومالية وهوية أو لفرماجو وانا غيامي ده كده هو بيو نوقف بحي ما هاي يعني ويل كي اللي قدلي واس واشو حاس كي اللي قدلي واس واشيو قبدي اللي قدلي واس واشيو أديك اللي قرحي واس واشيو هنتي اللي قبر بري واس واشيو ودري اللي قحري واس واشيو عشورتي اللي قاري واس واشيو قوالي قيالي اللي قاريش كي واس واشيو توبيا اللي قدونتي واس واشيو دالكاجي يبدأ دي اللي يبي واس واش معناها سيمبري وحا ورر كلغو يهي ولا ديلاي ولا دباتين هوي واي سيمبري وحا دفاع كجرا فيريا رتيغا يدرواغا رتيغا معي واوين لكن معاك اللي فرتيغا معي سي واوين وحا بكو قبن واي رتو ورر ماها لكن دروغا يركا هو ورر فرماجو وحا وربا اسيغو قدن جوغا انو دكندي كسماية قبصدو قبيل كهال اللي اسكدافو والقبيل كهال اللي اسكدافو زكريا وحا وربا inuu gabre nooga sheekeeyo gabre iyo cabdiilay isku nooc ay ahaayeen cabdiilay ninkii u banaanbaxay zakariye iyo waxa soo dhaweeyey omar waa duqbilow waa ninkii ka lahaa maraykanka maaragtay cabdiilay ha la soo daayo cabdiilay ha la soo daayo ninkii lahaa ayaa muqdisho maanta wuxuu ku yahay muxtarim maxaa duqbilow gabra dhaamaa maxaa yeelay wuxuu u doodayay cabdiilay cabdiilay ninkii u dooday iyo ninkii gabre u dooday inay isku hal waayey maanta muqdisho muxtarim uu ka yahay war inta hawiyo ma fahmi kartaan فرتاز واوين وعد كوكو ديا ما فاهم كرتان دوغ بيلو ودورا يا عبد الي ايام مقدسه وحوكيا اهل شرف والحكم يودد كلا سود ويا قيمه هلي حديبه او دوغ بيلو مقدسه اهل شرف كيا يا عبد الي ودورا يا عبد الي يا قبرنا اسكواليين وحا زكريا حاجي نجا قدايو ور ما فهمتين انت هوي وادي داي ودي مريحان وهادلو هاي راد وحا سلاح سعنا هيا ماها ودي انها لانا انت سو استاغو عبار انت فرماجة امانو ودول دو ملك كده عدل يلاهدو حوح يرها النوص وقرو حقير بان سحافي سحافي ودقين يغدو ماشي وكون ولا يا سحافي هيد ماشي العقل انتو كون دقنا يا سحافي هيد سحافي جو وعب سلام على وقوصو قلا محاد عاي انك مركة وضي ان لا وضي ان غبا ميت كم ميت ملم هو يمال مية هو ينين ان لا ين ميت ان لا ميت بمال مية ورهو ين لا عقل لما مية هو ين لا وعقل لنا مال مية maxaa nuur baaruud inuu muqdisho dhibaateeda oo wax yar asagoo inta badan farmaajo ammaanay inuu wax yar soo qaato ma garan kartaan raacoo dhumida raacoo dhumida ma garan kartaan firiya jabhad kastoo la sameeyo iyo muqaawamo kastoo dhacda oo hawiya sameeyo saacadda ugu dambeysa jaaladaarada la wareega saskamboni iyo caanood iyo waxaan la oqonaa lagu darsaday saacadihii ugu dambeeyay markii la ogaada amaar inay jabayso waa lagu raaco waa lagu dhumiyaa hadda waxaa la ogaaday jaalhawi inuu uu go-aysa maarta jafar rabo oo kaylo uu bilaabay waana la kufsarayay arwaana la dilayay arwaana la dhibaateeyey markay bilaabeena ashiikh nuur baaruudii waxaa nagala ordaoodii mareexaana wariyaanu laku baroor darsanin war waxaa idiin sheegaa hawiyow hawiyow waxbaa idiin sheegaya islaan ayaa wiilkeeda curadkaha ceel ku dhacay iyadoo meesha fadhiso ooyeysa yaa islaan kalaa timid oo ceelka biyo ka darsanayse hashi macnaha haanta daboolkeediya ceelka uga dhacay markaasay ayada ooyintii ku darsatay alla waa ooyse markaasay inta haan daboolka u fujisay tiri naa qaada daboolka haanta balaayi kula tagta hagu baroor darsan hagu baroor darsan haan daboolkeeda ceelka kaaga dhacday wiil curada ceelka iga dhacay baroorta iga halaynin war sheekh nuur baaruudow iyo odaga mareexaanow baroorta ha naga halaynin war baroorta annaka inoo taalla war annaka nolo noloo diiday waranaka maamul goboleedeed in la dhibay waranaka hosteja waranaka magaalada aanu maqaam lahayn waranaka dadku nagu xor ahayn waran garbaarre waa banaanbixi kartaan odaga ugaaska mareexaan u ciddaadu waa banaanbaxaysaa iyadoo qabiila qaybtii kalena balanbalay ka banaanbaxaysaa iyo caabud waxay ka banaanbaxaysaa iyadoo qabiila oo ay ku haysaa dowladda soomaaliyeed baa dhexaadinaysa ee ciidanka dhuusomareeba ka yimid waa ciidan qabiil ciidanka farmaajo uu aaminsan yahay maba aha inuu balanbal nabad ka keeno maba ahaba weligeed yaa lagu kala cabin ciidanka galmudug ee madaxweyne xaafi ee shaakir soo diray amniga aysan ka qaban karin galmudug ee ciidan farmaajo iyo kayr ay leeyihiin oo ree balanbal ay aqoonsan yihiin ree cabudug ay aqoonsan yihiin waa qalad inay galmudug iyo dhibaatadii balanbal ka dhacday halkeeda galaan xaq waxaa u leh ciidanka difaacay dhulkaas ee jooga maaragtay dhuusamareeb war intaa ma garatay jaal la hawiyey sidaa awgeed waxaa rabaa walaalayaal ceel wiil ceela wiilka ceel baa wiil nooga dhacay walaalaheen daaroodna catira ceel uga dhacay catir iyo han daboolkeed markaasi nagu baroor darsanaya war nagu baroor darsanina war waxba kaama hadlaysna
marka dadka reer muqdisho uu farmaajo ka gacanta ka qaado ay xornimo helaan oo iskood u banaan baxaan oo dilka laga daayo oo dadka reer muqdisho ay xor noqdaan oo sida garbaharay iyo meesha la dhihi jiray ay uga banaan baxayaan baar dheer ay u banaan baxaan, maalinkaas aan wada hadalno walaalayaal mareexaan iyo ogaadeenow walaalayaal, maalinkaas aan wada hadalno war waxaa la rabaa hawiyow, dadka naga muqdisho waa la caburiyey, hostage waaye, hostage waaye, xuquuq male, nin walba waa ku soo waca inaan banaan baxnaan rabi lahayn, farmaajaana dilaya inaan baxnaan banaan rabi lahayn, ciidana waardiyey maysano inaan banaan baxnaan rabi lahayn, maarta xildhibaan malihin inaan banaan baxnaan rabi lahayn, oday malihin inaan banaan baxnaan rabi lahayn, indha cadaana loo isticmaala. Midda kale waxaan rabaa walaalayaal, buta fori ma taqaanin? Buta fori ninkii yaqaanaa yaqaanaa. Buta fori waa kelmad talyaaniya, banaanka utuura la yidhaaha. Buta forigu waa nin xoog weyn oo doqona oo camiil ah oo gawaad ah oo hortaagan qolka naagaha lagu iibiyo, qolka naagaha lagu iibiyo. Dowladdii Soomaaliya xilligii hore wayleed buur kor oran meel la yidhaaha buta fori inaa jooga, in gabadhaas lala tumanayo ama hadduu nin yahay khaniisa ama hadduu cid kale yahaba, buta forigu wuxuu joogaa meesha maaragtay lagu iibiyo naagaha dumarka lagu iibiyo. Nin xoog loo murquubaa oo irdow taagan yahay, wax kale kama shaqeeyo. Haddii islaantaas la qashqasho maaragtay maristuudka oo meesha ku tumanaysa, ninka qashqasho kala tuura. Ninka buutafooriga ninku ninkii haddii uu isagoo magaalada jooga wiilow adeer u yahay, hadduu baadiye ka yimaado ee uu maqaayad inta geeyo isbageeti iyo muufa siiyo, adeerkiiskaas buutafooriga waxau u qaadanayaa nin abab fiican oo lagu daysado. Maalinkan magaalada soo galay adeerkay ayaa maqaayad igeeyo muufo iyo waxau isiiye maaratay macsaro iyo busteekii u siiyey, maxaa yeelay adeerkiis lacagta buutafooriga uu ku soo qaatay ayuu maqaayad ka geeyey. Laakiin shaqada uu qabanayo cunugaas baadiyaha ka yimid ama cunugaas aan waxba garanaynin wuxuu u haystaa buutafooriga inay shaqo fiican tahay, maxaa yeelay muufaaba laga siiyeyba adeerkii soo dhoweeyaa siiyey. Sidaa awgeed shaqada buutafooriga wax fiican u haystaa. Sidaa awgeed shaqada buutafoorinimada ee hawiya ay hayaan, hadday ugaas yihiin, hadday suldaan yihiin, hadday janan yihiin, hadduu caliyara yahay, dadka ku dayanaya ee mustaqbalka u qaadanaya shaqada buutafoorinimada ee cabdiraxmaan cabdishakuur ah hadle aan u jawaabo, xeefa hadle aan u jawaabo, fiqiya hadle aan u jawaabo, xasan shiikha hadle aan u jawaabo, ee marna indha cadda lasoo diinayo marna caliyara lasoo diinayo, dhalinyarada hawiyo ku dayanaysa buutafoori waaye, shaqo xun waaye, abab xun waaye, faham xun waaye. Arrinka iyadaana mustaqbalka wuxuu keenayaa ku dayashadu inay xumaato. Waana isku ceebaynaa war nin sharmuuto irideeda taagan busteeka kasta uu kaa bixiyo ee magaalo kasta uu kugu soo dhoweeyo shaqada u haya ma fiicna. Laakiin cunuga baadiyaha ka yimid adeerkiiska buutafooriga ee soo dhoweeyey oo muufada iyo ka bixiya maaragtay macsarada iyo isbageetiga wuxuu u haystaa adeerkeeda soo dhoweeyey, adeerkeeda wuxuu ka shaqeeyey buur karoole buutafooriya u ahaa. Farmaajaan ag taaganahay, buutafooriyaan ahay, shaqo ma hayo, dadka uma naxo, dhibkooda kama fikiro, xorriyadooda kama hadlo, maqaamkooda kama hadlo, noloshooda kalama jecli, boqol boqol ha u baabeendan kama lihi. Laakiin cabdiraxmaan cabdishakuur hadlo waa u jawaabaya this is butafori, waa nin sharmuuto gurigeed waardiinaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa hawiya inay aragti gaara ka qaataan midaysan butaforiga ah ninka iridda taagan. Butafori waa gawaad, butafori waa jaajuus, butafori waa nin dhaqan xun. Sidaa awgeed haddii aadan garanaynin dhaqankaas anaa caawa kuu sheegaya, ku dayasho male, ammaan male. Sidaa awgeed waxaa la rabaa farmaajaan jecelahay waxaa karoon islaantaydaan jecelahay, farmaaja ay jecelna waxay lamid noqonaysaa inaa gawaa tahay. Maxaa yeelay nin ma jeclaado, laakiin nin naag waa jeclaadaa. Nin waa la saaxiiba, waxba wada yeeshaan, laakiin adoon waxba lalahayn indha caddow caliyarow, adoon waxba lalahayn suldaamada muqdisho jooga adunkan waxba lalahayn, ugaasyada muqdisho jooga adunkan waxba lalahayn, malaaqyada muqdisho jooga adunkan waxba lalahayn. In aad afka farmaajo ku hadashaan waa shaqo buutafoori, taasina waxay meesha ka bixinaysaa mustaqbalka dhaqanka jiilka hawiye ee soo socda ayay khadka ka dhumanaysaa. Mustaqbalka jiilka hawiye ee siyaasadda inay maaragtay wax ka qayb qataan raba ayay waddada ka dhumanaysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo buutafoori waa gawaad hortaagan meesha naagaha lagu iibiyo, ma haya xil buutafoori. Buutafoori mana la fuulo, waxna ma fuulo, laakiin cidda la fuulayo lacagta laga qaataa wax laga siiyaa. Buutafooriga waxaa lamid a ninka farmaajo ag taagani xilhay waa jeneraal gorod, waa jeneraal bakhti quruunsada gorod, waa jeneraal indha cadde maaragtay lafacayr, waa caliyara cali
farmaajo ay jecel, maxaa yeelay afar nimo shan nimo cayra ayuu kabahooda ku duugay. Sidaa awgeed nin libaaxa saaxiib la ahay mustaqbalkana $3 million oo dollar ugu bixinaya. Sidaa awgeed dhuse marabi gurceel anigaa xildhibaan ka soo noqonaya. Haddiiba sidaa caliyara uu xildhibaan ku noqdo, haddiiba sidaa caliyara uu xildhibaan ku noqdo, dadka ka dambeeya waa ka sii akhlaaq xumaanaya. Dadka ka dambeeya way ka sii abab xumaanaya. Dadka ka dambeeya way ka sii marin xumaanayaan. Sidaa awgeed marka hore haddaad wax ku dayanaysid butafori ha ku dayani. Marka hore haddaad wax ku dayanaysid nin guri sharmuuto wardeeya lacag qaata, lacagtiisa waxaa ka qaadani ciyaalka dhalinyarada ah ee waxba aan ogeyn, ee weliba jaalahawiya u badan, ee weliba qaarkood habargiirta yihiin, ee weliba qaarkood cayrka yihiin. Waa inaad garataan qofka aad ammaanaysaan. Aniga farmaajo ay jecelsitol uma aqaano. Farmaajo hobiyo waa diiday, farmaajo nolol waa u diiday dadka naga, farmaajo karaamo waa u diiday. Farmaajo hadda balanbal wuxuu la taagan, caabuda wuxuu la taagan yahay ciidanka galmudug ee dhuusamareeb gucel ka yimid. Waa inaysan dhexdhexaadin oo aysan imaan ciidanka maaragtay jeneraalka uu wato uma ogola maaragtay inuu arkiifyada geliyo. Farmaajo uma ogola maaragtay dekedu hobiyo in lagu dhiso. Farmaajo kuma ogola in dadka Muqdisho xor noqdaan. Farmaajo dadkiisa waa u fasaxay lacag uu ku bixiyey. Farmaajo hubkii waxa u geeyey garbaharrey. Farmaajo dhaqaalihii waxa u geeyey garbaharrey. Farmaajo dhaqaalihii waxa u geeyey maaragtay baar dheere. Farmaajo dadkiisa lacag uu ku bixiyaa. Farmaajo waxay ka banaanbaxayaan dadkiisa meesha lihi jiray garbaharrey iyo baar dheer oo isleyn ujuuraan ka dhaceen, boqortooyadu ujuuraan ka dhaceen oo ujuuraan maaragtay dhulkiisii ahaa. Sidaa awgeed adigoo Muqdisho jooga oo hawiyo oon banaanbixi karin inaad farmaajo gawaadnimo butafuurinimo uga hadashid oo haddana xil aad mustaqbalka dadka ku goobtid, arrinkaa iyada ilhaano waay. Ilmahanaga karaamada ka dhumaysa, taariikhda hawiya dhumaysa. Sidaa awgeed haddii ninkaa ku dayanaysid uu yahay nin dhaqan ahaan iyo garaaf ahaan iyo caqli ahaanba hooseeya, mustaqbalka nin walba ninkuu ku daysado waa kasii liitaa. Nin walba ninkuu ku daysado waa kasii caqli liitaa. Kuwa aan ku dayanayno ee farmaajaana jecel leh, haddii aan kuwaas aan ka dhigano role model, ayaa kayaa dhuunsanaa. Nin dhuunsan haddaa role model ka dhigata ka waran, war nin ciddaada mateli kara oo xora oo madax bannaan sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur madax bannaan, Sheekh Shariif madax bannaan, Xasan Sheekh madax bannaan, Xildhibaan Fiqi madax bannaan, Madaxweyne Xeef madax bannaan. Qof madax bannaan taageer, qof madax bannaan ayaa madax bannaani ku goobi kara, qof madax bannaan ayaa madax bannaani ku heli kartaa, qof madax bannaan xataa raggu ma shukaasaan naagta la qabo. Ma madax bannaanta heblaayaha, haddii madax bannaanta heblaayaan goobanaya ha raggu xataa ma la hadlaan maaragtay nasabka naag la qabo lama hadlaan. Naag madax bannaan mi ahaa waa la hadlaya. Naag madax bannaana ragga qaarkood aan madax bannaanina raggu la hadli waayeen. Nin aan madax bannaanin oo nin leeyahay role model maaha, role model maaha. Mustaqbalka xildhibaan ma istaahilo, waa in arrinkaa lagu baraarugaa. Farmaajo ay jecel taytal maaha, farmaajo ay jecel mas-uuliyad maaha, farmaajo ay jecel xil maaha, farmaajo ay jecel qof waa nin nin ma jeclaado, nin nin ma jeclaado. Laakiin laba nin waxba wada yeeshaan. Power sharing baa naga dhexeeya farmaajo. Power sharingkeenii oo kursigii hawiye oo ra-iisul wasaaraha ahaa ayaa maanta farmaajo u shaqeeya. Ra-iisul wasaare khayre ayaa maanta beesha daarad u shaqeeya. Ra-iisul wasaare khayre ayaa maanta beesha daarad taageersan tahay. Kursigii power sharingka hawiye ee farmaajo daarad farmaajo ku fadhiya, kii hawiyena daarad ku fadhiya. Malihi power sharing malihi, malihi cid aan u dacwoodo malihi, malihi cid maaragtay dadkayga ka dhacaysa malihi, malihi wasiir amni malihi, malihi wasiir amni guda malihi. Power sharingkooda waxay u shaqeeyaan la haystayaal, farmaajiya kheyrna u shaqeeya waay, kheyrana farmaajo u shaqeeya, farmaajana ciduusa u shaqeeya. Hawiyeyaa u maqan, war hawiyeyaa u maqan, war hawiyeyaa u maqan, war hawiye dhulaa lagu tolay. Hashi dhulka lagu tolayna waxay doontana ma taqaan, waxay diidana ma taqaano. Waa caburtay, waa la dhibaateeyey, xataa ma bannaan bixi karaan. Muqdisho iga soo wacayaan inaan bannaan baxnaan rabilay, waana la dilayaa. Laakiin inaan bannaan baxnaan isku dayaynaa. Xildhibaanadow waxaan ka codsanayaa dadka bannaan baxaya, xildhibaanadow waa inaad ciidan siisaan, waa inaad amnigooda sugtaan. Waryaa xildhibaanadow, war xildhibaan aan wax ma jira horta, horta xildhibaan aan wax ma jira. Fiqiyaa naf yar aan ku arkay, war fiqiyow intaan lagu dilin dadka bannaan baxaya ciidan u samee. War fiqiyow, war fiqiyow, war mahad salaadow midha aadna macno ma leedahay. Maad salaadow dadka bannaan baxaya ciidan u samee, aan ku taageerne. Maad salaadow dadka Muqdisho ka bannaan baxaya ciidan u samee. Maad salaadow adiga caliyari adaaba dun fiicanba, adaaba neefkaaga qasha,
أنا بنيف كان غشو كل جا عنا لكن علينا نيف نيف نما غشو فرماجو ما رتدب كوبا بيا سيدا أوجد علينا حبكو كوسر هدو دي ويو والوسي فوجاني يا ما نلا ناف دونو تاريخ دي سوكو منو ولا غش كي دونا دت كانوا ولو شيء دونا ما هي لي أهل شرفك وهويها أهل شرفك وهبر قدرت هدو علينا ناف ويو أسوأ أفكا فرماجو كوالا يا أسوأ شرفك على قد ما يا وهويها لشيء يا ما لا غرينا يو أبي سو لولك نو جيفتا ما غرسانينو وحن شيء نا خوف البسي في جيسا تاريخ جيسا وها أوكش غيو وها فرماجو هايو وها أوكش كيو علينا أيام نم وها أسوأ غري فرماجي ميا نين ديل ديل أماليسين أف شن نمو هبل كيدرا أيو كبه ودو كدو غي بلوفس دات كان نوع عاس هير كاس جاري غلب هان ينو الهاس دا أوغد انتي أيو حي أمسيين مستقبلك إني كرسي بيلولاد أسو سفتان أو يا فرماجة سدح مليون دول سدح مليون دول فرماجة كوب حلو ما تكدو هبين لو كوريسو ما ودوني كنو لو كوريسو ما دات كمارتن لو كويشي سيو ما قل مدوك لسيو ما دوس مريب لقيو ما عاد هذا اللي جايو سي مارتو قد وودو سيدا اوغد عربا ولا لا ان دهو سياد بر مركو تغي على سماتر كمارين تغري هداي تغينا قبر ما كهرايو اي هوي غيالي قال لغدايو ور هوي غيالي قال لغدايو واد انتاني ور واد انتاني ميد غرا على لغدايو ور هوي يوم ميد غرا عسا قادنينا جهاد اذن جهاد اذن هوي اياكم مدح مري او ياكلو هبا هوي ام اياكلو هبا جهاد اذن سو قمنا بل جهاد اذن بل واحد شيء لي شيك بل واحد شيء لي شيك هويه كومد احمر ولي ويان هي انو هويان هي بي عد كلمه ما هي هويه ايا عندي دونس ان لا سو قبت عاوا لا سو قمنا الهو ما جن اهدان سيده اوغاد وحان ربا ان ارادو ابي سلغولي انو ما لا هدلايو markay go horan ba hawiye ahay hawiinima u takoranahay hawiinima li idila hawiinima u xuquuq la ahay hawiinima dadkay u baabaayaan hawiinima dadkay u dhalaayeen hawiinima u dhibaateysiin hawiinima hoy u xirantahay hawiinima hoy u xirantahay subaxii liil hobiya la sameynaya ayaa waxa la soo diyaariyay iyo meesha liije marawe ayaa waxa la soo diyaariyay Daesh marawe ku dhufo oo hobiyo ku dhufo oo meel kasta ku dhufo sida awgeed anigu horta markii horeba hawiyan ahay markay igu horan hawiyo u doodaya waxaan rabaa inaan hawiyo qabiilka baro waxaan rabaa inaan hawiyo baro nolosha waxaan rabaa inaan hawiyo baro sida dadku u nool yihiin waxaan rabaa hawiyo inaan baro 1991 guushii ay gaareen inay iska beerdareen laakiin isaga uu soo beerdareen 1991 guushii la gaaray da isaga ma beerdareen marra waahid waxaan rabaa markii inaan caawi isaga la hadlo walaalayaal isaga uu Cabdimaalik Muuse Cooldoon farmaajo u shaqeeya Cabdimaalik Muuse Cooldoon farmaajo u shaqeeya yow sidoo dhominin Hargeysa qarax kama dhaco oo burxa qarax kama dhaco oo hadii lay guran yahay oo dal qarax kama dhaco oo boora ma qarax kama dhaco oo nimankan Dubai iyo carabahan waa loo kala dhuumana war Soomaaliland idantina qabsado Jabuuti raaca Soomaaliland idantina qabsado Jabuuti raaca Cabdimaalik Muuse Cooldoon waa leexday been loo waaye yow sidan qaldin farmaajo u shaqeeya farmaajo la shaqeysta farmaajo ku cid yahay waxaas yaa nolo sheegin sidaa ugu waxaan rabaa inaan iraahdo isaaqow كتشد عبد الملك موسى علدان كتشد ما انت حقا اولادين حتى انا اسكي حتان حقا اولادين فايروس واي عبد الملك موسى علدان فايروس واي عبد الملك موسى علدان فايروس واي واذا كلا دريا واسوك دريا فرماجو وش غينيا سوسيح سواي لعجا لسيي لحن عد لحن صارني بين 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 ايو بين ايان ايان نرجع مودني وريا ما انت عدا رئيس وريا عبد الملك موسى علدان ما انت عدا رئيس نبض يكون لين قرح كمان دعو xoray ku nool yihiin muqdisho waa ku baashaalaan xeelay haystaan triple agentay u shaqeeyaan meel kastay ka qaraabtaan maartay dahabshiin laguma dilay Hargeysa dahabshiin laguma dilay Borame dahabshiin laguma dilay Burco dadkiinu xuquuqi leeyihiin ganacsatadiina lama laayo kuwa hilibka dhoofiya lama laayo kuwa xawaaladaha lama laayo kuwa telefoonada lama laayo ciidankiinu waa xor gabdhihiina guur leh beeraha samaysateen hay'adaha idin yimaada adduunkaad magac kaleediin magaaladiinna qurxoon war Cabdimaalik Muuse Cooldoonow isaaq finnada aa ku haysid kada isaaq finnada aa ku haysid kada waa role model isaaq role model waay hawiye aan tusaayo role modelka aan hawiye tusaayo isaaq waay war hawiye isaaq u daysada war hawiye isaaq u daysada war hawiye isaaq u daysada war maanta iska gaara isaaq uu Cabdimaalik Muuse Cooldoon iska gaara iska gaara maxay yeelay cid aan hawiye u tilmaamo ma arkayo cidii hawiye aanu tilmaamayo role modelka ahayd oo aan laha ku daysada 1991 maysan beerdarayne ayaa Cabdimaalik Muuse Cooldoon ma sawir xun ka bixinaya
kuwa badan hawiyaan way aaminayaan oo waxay u qaateen fiican. Farmaajo u shaqeeya Cabdimalik Muuse Xoldo, farmaajo u shaqeeya, farmaajo u shaqeeya, maxaa yeelay waa nabdoontihiin. Geeliina 100 dhaafay, guryihiina kala socda, hoteeladiina baashaalaya, arooskeena iyo tumashadiina socota, masaajidiina qurux loogu tukada, jimcooyinka khudbaanka la qabta, dadka islaamka dugsidiina si fiican u shaqeeya, khawaarijta ka badbaadeen, qaraxiyaad ka badbaadeen, nolol aad hesheen. War Cabdimalik Muuse Xoldo intaad dhegaysan lahaydeen walaalayaal, waxaad dhegaysataan, waxaad dhegaysataan odageyna maaratay, odageyna maarata Faarax Waraabe iska dhegaysta, in Hebel Waraabe iska dhegaysta, Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe idinka xiga. War reer Soomaaliland ow Cabdimalik Muuse Xoldoon iyo Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe macno badan, Faysal Cali Waraabe soo jeeda, Faysal Cali Waraabe qadiyad fiican, Faysal Cali Waraabe Soomaalilandsan, Faysal Cali Waraabe doorta, Faysal Cali Waraabe taageera. Laakiin Cabdimalik Muuse Xoldoon iska ilaaliya, role modelka naga khaldaya, role modelka aan hawiye u tilmaami lahayn oon dhihi lahayn war isaaq u daysada ayuu ma sawir xun ka bixinaya. Halkaas waxaan ugu gudbayaa Soomaaliland, waxaan rabaa marka inaan aaraado anigu hawiyaan ahay. ninka ila hawiya ku waalatay cid kaleba ma hayaba. Boorama ma dego, Boosaaso ma dego, Hargeysa ma dego, Garowe ma dego. Dadkayga Muqdisho degan hobyo waa loo diiday, waa la dhibaateeyey, waa la isku diray. 700 oo neef oo geel ayaa Habariji laga rabaa oo shabaab ka rabaa. 700 nimaa laga qabsaday, 700 oo neef oo geel lagu soo daayay. 700 nin calaa nin waa misa, calaa nin waa 10 neef oo geel, calaa nin 10 neef oo geel laga rabaa. Dowladdu ka bixin mayso. Odagii maxuu ahaa mareexan maanta ma ka hadlayo, Farmaajo ma oga, Zakariya ma oga, Kayre kursi iguma fadhiyo, Baawar sheerinkiigu u qalday. Waxaa la la'yahay oo hawiye ka qaylisiinayo meel kasta hawiye soo geliya ma taqanin. Kursigii hawiyaan la'nahay, Baawar sheerinkii kursigii hawiyaan la'nahay, warbeenta hanala ka daayo. War Siyaad Barre hadduu tegay Cali Samaterna waa tegay xildhibaan Zakariyo, Siyaad Barre hadduu tegay Cali Samaterna waa tegay, janamadiisiina waa tegeen, golay sarena waa tegeen, Tigre hadday tegeen Gabrana waa taga. Waxba isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan. Warbeenta khiyaaliga hanala ka daayo, warbeentii khiyaaliga hanala ka daayo, war dadka naga wax leegada ha laga daayo. War waxaan la hadlayo hawiyo waaye, war hawiyow, hawiyow dadkiina shida oo dadkiina nooleeya oo dadkiina qabyaalada say u barteen u bara, oo sida wasiir Omar qabyaalada u barta, qabyaalada u barta, oo sida Faysal Cali Waraabe qabyaalada u yaqaan, qabyaalada u barta, oo sida Isaaq u soo jeeda, u soo jeeda, oo sida Majeerteen wax u fahma, wax u fahma, oo sida Raxan Weyn iyo haddii Ilaahay ku rooyo Soomaalida kale ka gudba hawiyow. Hawiyow Raxan Weyn waa hartay, hawiyow digilii mirif waa hareen, hawiyow maaratay dirtan koonfureed waa hartay, hawiyow dalkan kale oo girgiirta waa hareen. Laakiin waxaan ku dayanayna waa Majeerteen iyo Isaaq, kuwaas way ku nolosha haysta, kuwaasaa nabadda nolol dhihi kara, kuwaasaa suldaanma leh, kuwaasaa akhyaar leh, kuwaasaa ugaasya leh, kuwaasaa isima leh, kuwaasaa garaada leh. Hawiyo suldaan ma leh, axmaq waaye. Suldaamada hawiya looday biyaha la cabaan, ugaasyada hawiya looday biyaha la cabaan, malaaqyada hawiya looday biyaha la cabaan, ugaasyada hawiya looday biyaha la cabaan, janamada hawiya looday biyaha la cabaan. Walba gabdhaha hawiya aan ku badbaadna, gabdhaha hawiya waxaan ka codsanayaa 200 gabdhood oo hawiya leef soo gashaan rabaa, 200 gabdhood oo hawiya leef soo gashaan codsanayaa. Walaalayaalow gabdhaha hawiyow, ragga hawiya bedela oo ilmihiina bedela, meel aa u noqotaan saa u heshaan, saydnan u gumoobin. Dad idan lamida oo Soomaaliya oo aragteen quruxdooda siay u ogyihiin oo nasaba ayaa tumaal iyo ban loo bixiyey, ayaa xuquuqdii loo diiday, maxaa loogu diiday? Aabbahoodaa gabay, ugaaskoodaa gabay, dhaqankoodaa gabay, hadda dhaqankiinaa idin gabay, dhaqankiinaa idin gabay, dhulkaa laydinku tolay sidii guleed guhaad aadan, guhaad aadan saan u soo qabtaa, guhaad aadan ow aan ku soo qabtee, saan kuu soo qabtaa guhaad aadan, ma malihid bibahalki malihid maxaan ku soo qabtaa kaamaraba malihidi guhaad aadan kaamaro, guhaad aadan kaamara, kaamara malihid, kaamara malihid, kaamara, kaamaraad uma jeedo, kaamaraad uma jeedo. Haddaa kaamara, kaamara aad soo qabsanaysid adiga way, kaamaraad uma jeedo. Haddaa halkan tagay kaamara malihid, guhaad aadan kaamara male, wuxuu leeyahay bin dis iyo dhileyd iyo balo guleed aadan uma jeedo. Yaan kaloon soo qabta guleed aadan mahayo, yaa kaloo diyaar caawin la soo qabto. Guhaad aadan saaxib malihid, kaamara malihid, haddaad kaamara iga soo dalbanaysa adiga waaye, kaamara waa kaa waayey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaal, waxaan ka hadlaa waxay tahay isoo qaba. Hadda waa leedahaye, keen soo qabtaa guhaad aadan bisaan arkanin, leeyahay guhaad aadan
وهذا أنا كان مرملة في البلاي عندهاي ما سوى قبسنا أيو وهذا أنا وكان مرملة في البلاي مملة كامر ما يقول هذا سيدا يقول عرب أنا يرادو خوف قالوا كامر لا دوسوا هلا يو عو ولا هلا يا وحنك هلا إنه وحيد هاي والغيال كده كهوي اللي هو شكيني هلا قد هاي ورسيات برات تجي على سماتر كمهرن ورسيات برات تجي أقل كسر مالكي برجر جنرال كمهر ورسيات برات تجي وزير ديسي كمهر هدي تجري تجين قبر قبر كمهر أي تجري واي هلا قد هاي غيال كهوي هلا قد هاي هدي يروح لشيء جايو قبر دتك أو كانوا مدحتويد مقدسي جوجان جمال الدين قبل كان وحب جوجم وحب جوجم مقال ذا مقدس سفير واي رئيس وزارة كوحوغين كم مه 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 دي قبل كان وحب جوجم من احتويدا حين الاليها وحا كان قبل وحب جوجم من احتويدا محكمة سنة وحا كان قبل وحب جوجم من احتويدا ده وزير او قبل كان مقدس جوجا زكريو كمان هل ليسد بقول غفا دمتين كمان هل ليسد وروح عليه قودي وابرتين وروح عليه قودي وابرتين هوية قيانة ما برتي وحرها وحليلي صبح والبو حرها جو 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 مركب وادي دي جرين صبح عندما بو حري جو جو دي وكعر الوين لما وحي ورو حري جو دي وابرتين كما على الريان لكن هوية وحرها مك عقلي تا هوية وحرها مك عقلي دا تان عبد الكريم محمود أنك صغبت عبد الكريم محمود عاوي بلدتك أن صغبته حيث لكن ودتك ما كان مرضان لهين عبد الكريم كان مرة أم الجيدو سيدا أوجد وحر بأينا إرادو السلام عليكم هلو إدمن السلام عليكم وعليكم السلام والرحمة النهاردة وابو سلامة جماله داد كان وعدد مر هو رسي حدي أن دمير كما قان ميلو كأذي مركو لغو دالا يا وحتى هاي نرول مودر لغو دايدو adiga inala tahay in aan naga xaq inta ku geeyna ciidan keen ilaana dadka difaaca ilaa dad xaq ku muqara hadda la tiriibo anigu ma arko sax ya maanta loo yeera dal male dad male dir male dul male bad male war adduunka ilaahay dama la siiyo dadkeena saasa madaxa dusha lagaga saaran yahay jamaa dadkeena anaga uma garan karo meeshay dimirkooda uu ku maqan yahay wax qof bilaa aadan oo dhiig iyo uus li qaato ma ahan war waxaan maxaa lagu sameeyaa war wixii waa la tusay qof bilow aadana intuu ku qoo damiir la waa lagu sameeyay maxaa damiirka ka qaaday maxaa damiirka ka qaaday war rag ma jiro meesha dumarka u baneeyaan war ugaaskaga gabar ha laga dhigo oo suudaanka gabar ha laga dhigo oo malaaqa gabar ha laga dhigo oo ragga dharka inta laga siibo waa inay dumarka bedelaan waana kacayna waana soo wada gelayna waana diyaaranahay jamaal waxa socda wax dad damiir la u adkaysan karaan maahan war waxa lagu leeyahay cabdiraxmaan cabdishakuur abadii baalkii gaday war asaga soomaaha ninkii mandheere iyo meelahaas jidkeeda yiri xirta oo anaa iri xirta soomaaha ninkii yiri afar degadoodaan bixiyey itoobiya xoolo ma haysato anaga ma haysano soomaaha ninkii yiri soomaaha ninka cadowga walaalihiis jabuuti cunuqabateenta ka saarnaa ninka ka qaaday soomaaha ninka dad moodaysa cunug yaroo caruura ilmaha iskuulaadka wadamada la joogo oo la abuyuus gareeyo oo bulinka lagu sameeyey sidiisii ninka labada dhinac inta laga dhadhabiyo la isku keena soomaahan oo bishimaha gacanta saartay markaasa waxaa lagu leeyahay waa dahab soo dega waa dahab waa soo daahire wuu soo daahire war wax ma idin sheegaa war wixooda xunka iyo qashinkooda waxay ka dhigaan dad jira war kaca war dhulkiina iyo naftiina iyo dadkiina badbaadsada dhimatee ma idima difaaci karna intaan ka badan warna looma sheegi karo jamaal dadkan haddii iyagu u diyaar yihiin inay dhammaadaan war badda gal sida falastiina wallaahi sida qasab kala baddeeda lagu wadaa oo ragiinuna ayagoo wada xirxiroo dabran la soo saari doona war waxu maxay yihiin wallaahi waa la yaabanini waxa rabaa marka ugaas oo dumar inaan loo duuba rabila ugaas dumara war gabdhaha la duuba war gabadha malaaq oo gabadha ugaas oo gabadha sultaana war gabdhaha la duuba rag ma aragno rag ma aragno war ninki nin halli kara ma jiro war iga daaxataa waxaan war hala dagaalamo maaha war qori hala qaato maahan ma anfacdo yo afkooda kari weyse warna ma anfacdo dhaqanka aad nagu haysid dowlada dadku diidaana la leeyahay ma dowlad ku abayus garaynayso afka iyo lugaha iyo caqligaba kaa xirayso war adduunyada ilaahay ma waxa la arkayaa ninkii shale hawiyo caynaaye ee tareelaha dul saarnaa ee jaaifada arka ku dhigaysa intuu wasiir soo qaado inuu aeroborka ku wareejiyo
maxadi kaaba ma nin dhiggiisa oo yimida magu siirka lamid uu tusaaya ma wuxuu tusaaya ra-iisul wasaare ma wuxuu tusaaya madaxweyne soo booqday drival oo watay iisheeg baabuurta waaweynka tiroolaha maraykanka ah ayuu wuxuu leeyay halkaana wax lagu sameeya halkaana wax lagu sameeya dadkaasa wax la daawadaa dadka madamiirkay la yihiin sida waa meed garaac haween lagu hayo waay meed garaac haween lagu hayo waay war waa meel xabaal sugi waaye waa meel xabaal sugi waaye sakariyo ahaa ninkii lahaa etoobiyana haysato etoobiyana haysato war etoobiya maanta maxaa kuu dhiman war maxaa maanta kuu dhiman in laguu guriyo guri laguu gaya kuu dhiman ama etoobiya anaga maanta naga maran aadiya danay leeyihiin iyo dowladka Soomaali hadii dadnimo lala raadinayo war caqligiyaga nalaga gadin Soomaali hadii dadnimo lala raadinayo ama Itoobiya darajo agteeda ka leenahay tii hours gudaheeda for degad looma saxiixeed for degad looma saxiixeed ciidamo looma soo qaateen ma gabra aniga ebiga iga sokeeya aniga la iga kala dhigaya laba nin oo ii sheeg oo kala nuuca laba shaatiya awda ka diyaabi awda horta hawii inuu hawii in la sameeyo awda ka doobi awda degada lagu ogoleen nafa lagu ogoleen nalaa lagu ogoleen maanta nin hawiya hadii la saaro nin baa hore waxa looga sheegay ma garatay sa nin laga sheegay marka markaan anaga fuulno maxaa saas nala soo xuubsadaa maxaa nala xuubsadaa war nin ma yahay hadmiirka xaq uu aaday wallaahi waxaan la yaabanahay waxa sheekhna uu yahay sheekh nuur baaruud ugaasna uu yahay ugaariixa mucaaradna uu yahay ninkii zakri intaasaan aqoon waaye marka aad ayaa umaadsantay walaashi macaan aad ayaa umaadsantay mar dhow waxaan duubanaynaa ugaasad oo haween aan duubanaynaa mujaahid waa ku salaama geesiga asalaamu calaykum walaashi maca waxaan rabaa waxaa loo waayey ugaas hawiye imaam hawiye suldaan hawiye dhaqan hawiye hadlaa waxa loo waayey oo dadkooduna baaba'ayaan ee qiyaaligii lagu gaday midda kale siyaad barre maalinkii ou tegey cali samater miyaa haray maya asalaamu calaykum jamaal waa ku salaama awalan waa markii ugu horeysa horta oo isoo qabato waa kaaga mahad celinaa in badanaa isoo qabo ku dhahay aadan kaaga mahad celinaa waxaan ahay gabar walaal oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad ku taageertaan ahay dadka mujaahidiinta ee dhiiggii dheecaanka ku horreeya adiga camal ee la garab istaaga oo mudan ayaan maxaa diyaar u nahay inaan reedaga istaagno dadkayga dhibaatada ku haysta magaalada Muqdisho aada ugu xumo halkaana ka duceeya ma fahamta hadalkayga si wanaagsan ila soo آدي آدي هلو واكو مغلى زف يعني اكو مغلى ولا شيء هلو واكو مغلى يا اداء امس يعني زف يعني اكو مغلى هلو واكو مغلى هايا مين واكو مغشت مغلى هايا هاملاي مغلى زف يعني انا اللي اسكى امس ولا اكو مغلى ها اوكي جمال وحا جمال والله شي وحا والله مغلى يا محاوا بره وحا هاي تمركو بحا كمهرين سمتر سمتر كمهرين وحان وحان ربا معناها انا او معناها ددك اني اوغادان انيغا انا انيغا عملت فكره ديني او معناها ددك عقلي اي فكره اي في يعني او صاحبي سياسيين تا ما انيغا نولو ديغا مانتا غبرا لخرا ميلا نولو ساسار ما خا غبرا نغا غلا خريديس انيغا غبرا ايتوبيا واي ايتوبيا او صادرسه سومالي انو قسو ايدا شرعيغادا واي دستوركادا او قرنتahay ايغا نخرتن ما خا نوغا غلا وري انيغا نغا لا دعدعسي اميا فرماجا دعوده wariya dadkan waxay ku hadlayaan warniyaha waa ku salaama ku rilaa ka way nidaamada dibimada aha baaqtad waxaan maxaad wasaqda aan ku dhaa waxay ku hadlayaan ku dhaa jamaal hadal ma ka saay ma aha dadka facebook ka hadlay ma ahi laakin waa cil ay ahay ma fahmi tarto adi ad ma ya fiiri boqol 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 general boqol general al xiri boqol general al xiri maxaa gabadha ka bedelay maxaa naga galo warwaa bento ayaga dambi kale ku heesta maahan ja gabra marka hore maxaa la soo diray dastuurka Itoobiya soo diray dastuurka Itoobiya sharciyada qoraya in Soomaaliya la soo diro shaqo uu soo aaday anaga maxaa looga galay war ayaga dhaxdooda way anaga ma shawgaas la dhiga yey ta qofka yeelay war ayaga dadka ma qafalantiin ma akhligaa la adihiin maxaa idin ka qaldan war hada dadkan 600 sano la dagaalay wadankan inay qabsadaan in badan ay ku hamaayeen markasta ay ku hamaan maanta gacanta nin u geliyay ninka uska celiyo oo maxay tahay
ما استاهل حبط والله كاربين ما استاهل يمحو هاي تدين لوغة تور كاروين ما استاهل وحو استاهل اسكوبا بلك لغو حاقه على وطم مكان هذا ما حاقيك شلت بلك ولاشي لغو محا حاقه وحربا ان ان تفاهم دوبنو مارتي ان لا هذا ان لا هذا النو وغاسيده ان بدونا دلغا هويه هيست ان دانو الهي كرامه هيدا كقاد خيل كو نوريجيا غبرنا ان دوبنا هويه ان اوغاس كدغنو marka usoo dilaad usoo soo diyaariya gabar hawiya aan duubnoon ka dhigno maaragtay horta imaam aan ka dhigno ugaas والله والله استاهل waa kugu raacda ka xumaha maanta in la yiraahdo maxaa hayta gabadha la duuba war hada gabdhihi sameeyaan mala dhiiga daadana horta imaan male ugaas male yaa jooga la duubana horta maba jooga duub maba jiro wadanka duubka caawa yaa duube ma jiri yaa duub ما ugaas بجي yaa توب waa واي واد واد سلطانيه واد يا واه وادنا عمليال جبرتها على الدوبة عمليال جبرها على فرماد الدوبة دوبية أحسن كي بكون هاكو بفرماجي الشقي أنا الدوب نوم ما هني جبرها على الدوبة وأنا كوكو راع سنة هاي وأنا تاج سنة هاي لازم إنا محايته قدامي جبر محل دي دونا جبر وقاعد سد على دي دونا ما هو وسدها ويا للي يا ولا نديرها ووري واكو راع سنها والله والله واكو ادي اد وحل تاي وح احسن تاسع كي والله جماله يا اخي الله يحفظك انكو دا خير بدا الله كو سي اخوي الهي انا كو دافا ما فهم درت اديك انا عمل وهي الله نو وعرنا بديو وانا كحما وانا وعرنا قبل وعرنا حاول بنام بح ايش اد بنام بح بنام بح مقدسه كدعايه ان دمان ان مال جرينو وان كشغلينو وان ان ان لا هذا لنا تكنغا وان عيدنا كنغا لا هذا لنا وان حلبانا لا هذا لنا وان ان دت كنغا عبر كه لا قادو واني بنام بحان اركاس عيدا ايغلا شقي حمر لا هذا عيدي لا هذا دتكي لا هذا الجيريدا بن والله هلا وانا كالا شقينا وانا اسكلا شقينا جماله محو هايتود عيد كستن سان وشاق وانا ان شاء الله تعالى دكينا وانا قرب تاغنا هاي سان محو هايت وانا كدي ديرينا وانا لقى بنا بحا ودنك وانا لقات مانت ايه وحا دقيستي وضيق محو هايت ايمانك ايمان ما هنا اوغاسك مريحان او دحا يهلا الدقالما هلا صوبحو نين كان تو قا دولك يو ديبو وانا دقيستي يا مانت محو هايت وحا عرك بيتك ماشي وساريا فيسبوك ما عرفت بجمال واركي لكن واحد اني وحن واركا برور درسي برور درسي انو اركا ما امين ايو ما امين ايو اوكي اوكي جماله لحظه قفاض بقول قفاض اه كل ما تقرح اسقى قهوه كعبا اثيوبيا وكني كي هاي كاس ما مدح وين دها نينك رئيس المحور رئيس الوزراء اسرائيل هل اسقريا كغد انت اسقى فرنسيسك برارديق بقول كسنه اللي قد بالدقا وجو على دول ديارات راع سؤالك اسقري هذا بقول قفاض اه كل ما الله قلنا حريص تمير ما كاس هنا مدح وين الهك كو دارشيا دهاي ما دمير من لهذي ميا دتك سا دهاي مدحوين مدحين واحد من كيس فرماجو الله نجا غبطو من كيس فرماجو داو من كيس فرماجو داو من كيس فرماجو داو جوايدها هو شقي داو جوايدها هو شقي دان فري هوية فري هوية فري مقدسه ديجان دادنا يا دتك كفر حي ايه محاتي المها ايه ناجح ايه الدل يرضى للاي قبلها حامل هذا اللي هذا قان اسبتالك يا النول ايه نبات سوقرا نعلد الهي يا كود عضو نعلد الهي يا كود عضو الهي مصيبه dadkaas masiibadan allah ka dulqaado dadkaygan anig wallaahi aan ku dhaartay nabadii nololay soo qorayaan bal ninka eerboorka lagu soo dhaweeyey oo mujrimka etoobiyaanka af soomaaliga xataa facebooka ka bartay ee darad dhahay naw dhaw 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 hawii ku banaabaxay ee xamar lagu soo dhaweeyey ee dadka u sabcinaya ee dhahayaan haa nabadii nolol war hadda dadkan saa u go'aamiya nabadii nolol xamar taal ilaahay idinku dhaarshe mooyaa ka cabsaynina dadka xamar jooga hadii la laayeysa intee ku noolaysay etoobiyaanka idin wada koray wallaahi kini naagin nimanka naagaha inta iska ka dhargaana inoo korayaan wallahi xamara ku nooshiin soomaaliya xamara dad ku tiina magaalada wadanka difaacdan leeya dadka ku farxine weligay makaadni facebook saada ma santay waxa rabaa qof kasto hawiya inuu soo qoro free hawiya free muqdisho free hawiya free muqdisho in la soo qoro cusna waan ma santay wa ku salaama walaashi macaan wala barakaatu waxa rabaa markii aad arabna walaalayaal ogaada hawiyow waxaydnaan fahmin mida waxay u soo qoraa jamaalow dulliya tahay dulli waay waa runta hawiyan baa dulliyan ahay odagayga inda cadda jeneraalkayga jeneraal gorada siyaasiga ilmaha qaldaya cali yara siyaasiga ilmaha qaldaya cali yara farmaajo shan nimo cayri dilay yaa u dhawaa kara abkay dowladdu dilow dad nool maas u daaha xildhibaanna waa noqonaa mustaqbalka ciddan matala ilaahay kaama dhigo
إلهي كما دغو مخاي له دولي وابا اوه دولي يا ايه الرأي دولي وابا اوه اوغاس ما قبو دولي وابا اوه ودغي غا مارتي ساسا حدان عيل شوباي عير ايغو تال عرد كيغونا على او يهي عيل انا قبا حدان عيل شوباي عير ايغو تال عرد كيغونا على او يهي عيل انا قبا حدان هوياهي ومقدس حقوق لين حدان هوياهي اورن امام لين حدان هوياهي اورن اوغاس لين حدان هوياهي او شيخي او يونس شيخ نور بارو حدان هوياهي اوغاس اوغاس كي مريعان يهي سياسي او يهي مارتي عيار جعل يا زكريا بنت يفتر يفتر عيان ايهين ماركتي انا قال اي وحي لميدا مدحويني او او يا مارتي مدحوينا دارو فرماجا رئيس وزاري باور شيرن او لهين نيكي هوي دام لها رئيس وزاري قد دفاع عن لهين ورئيس وزاري او دارات وشغيه او امسيه هبرغي ابقى لك فيري هبرغي ابقى لك فيري وغادين كي مريعان كي عيدن كي سيا هبرغي ابقى لك فيري يوي هبرغي ابقى لك فيري والكرسي اهيجتي هبرغي ابقى لك وحكله رئيس الوزراء غير رو هبرجيري أبقى لقى فيري واحد بدن كوم مسعونيسو رئيس الوزراء غير رو هوياك لقى فيري واحد بدن كوم مسعونيسو رئيس الوزراء غير رو أومار ي دقبلو كرسي باور شيرين كاملها رئيس الوزراء غير رو كرسي أو كفر نسي هويها بابا يا أسكالي رئيس الوزراء غير رو كرسي أو كفر نسيت هبري جيدا تدبادة بغول أو تدبادة بغول أو جيلا لغو حكومي أو غول لغول لكادة غالمي ستدباتك وتلقى غبتا أسكالي رئيس الوزراء غير رو سلبانك عادي عمارة لو هيستو مرشدة كده بعد تيسن مارك تيمش قال هريري يدع يدري يا إسكالي قبر المال قبر هالنوغش كيني أو مرشدة عقودو دي أو مرشدة بادية جوقي رئيس الوزراء غير رو قال مدو أتكسو جدا حتى هذا غلب يكب بكون على شيء تمكولا هين واتكتي كسمايو واتكتي بنت الله واتكتي بيدابو واتكتي هيرشابيلي ولقى قال مدو ما تكتي الوزراء غير رو إن قلبك تمكاجي يلان وآتي عميل دارود وآتي نفر ماجو أشغية وآتي نفر ماجو كنسدي أركاس أيضا عدينيسا محايا لي ولغا ما أدتين قلمو ما ملأهان إيدغان أنا قلمو دوا كسو جدا محايا دي دينا تقويسيد وأجر رنتهي كورسي قاعد يستيد نبعضو يستا إن باشا دارود كوسيسي كورسي قاعد يستيد نقرد كوسيسي سيدا أوجد دول اللي وابا هو هويان أحي sidaa ugu waxaan rabaa inaan dhaho qof kasta hawiya waxaan codsanayaa rag iyo dumarba inay life ka soo galaan rag iyo dumarba inay wajiga soo banaystaan rag iyo dumarba inay banaan baxaan ingiriiska maraykanka soomaaliya meel kasta war waa dhimanaysaa iyo si qurxoon u dhimo war oromo sidaan isku soo baxday sidaan oromo sidaan ku soo baxday maanta ra'iisul wasaare xor waaye barwaaqi ku jirta xoogaa yar banaan baxo adkayso si aad u guuleysatid sidaa ugu waxaan rabaa inaan iraahdo si aad bara marka u tagay على سمتري حل بحسن واسعين تجريج تجو قبرك كمدي هديم اللي حري وبين فرماجو وحوك هذه الأيام دتك كل بابا هدي لي كوري حل بنا دي دتك اللي بين الله يو صحافة هوتيل قبر إن لا جراه له وحصل صغره هوية جو هوية وحرام مكليتا وروح عليه جودي وبرتين وروح عليه جودي وبرتين هوية وحرام مكليتا دغون يدم كابا دغون يدم كابا دغون يدم كابا قف قصده هوية وحكى عصنا قف قصده هوية وحكى عصنا walaal adduunka maraykan aan u cabaad badan iyo yuhuud wadan adduunkan ay ka haysta waa la isoo weeraray kuleya maraykan soomaaliya isoo weeraraysa been waa inuu qabsado rabaa yuhuud waxay taagan tahay waa la isoo weeraray carab inay qabsatay rabtaa ruusha wuxuu taagan yahay siriya siriya isoo weeraray siriya maradaana tigin waxaa laga qabsanaa maarata meesha la dhihi jiray dubay iyo maraadkii carabta soomaaliya iyo xuduudda inay qabsadaan rabaa shidaalka soo baxay dankale inay xanibaan hawiyow maxaa ku weysay adigu waa la weysaa inaa cabaadid هوية عبشة ما يقانو فري هوية هلا صغره فري هوية وح هوية كجرة أو في سنايا وح هوية في صدونا وح كعد سنايا إني صغران فري مقدسو فري هوية وين تك هوية بنام بحلو قل هذا تك مقدسو وين بنام بحلو قل هذا رجل باري وبنام بحاني تك هوية وين بنام بحلو قل هذا مريعة وبنام بحاني ومجرتين وبنام بحان وعيد والبوا بنام بحدا ومريكم والجب بنام بحه هوية محلو عبرنا أو دكديه هو بيملك هاللايو أو كل مرق دباتي لوجي ملك هاللايو aw dadki ilaahay ma laga hadlayo u diyaar garooba reer muqdishow inaa ka banaan baxdaan 17kii sebtembar guriga cabdiraxmaan cabdishukur wuxuu looga dhigay waa in loo diyaar garooba alawal waxaa la rabaa inay budhig u noqdaan habareji cayr u yaarato habargeed u yaarato hawiye u yaarato habarejiyey in dhacaddii haddaba soconina dadkii la laayay waa in waxaa ka dhiman maaragtay muddo 20 cishaa ka dhiman waa in banaan bax weyn laga sameeyaa waa in baroorduuq loo sameeyaa kii dhintay waa in la xusaa sakanool u badbaado nin baa naa ka dhimatay markaasuu neef geela u qalay wuxuu yidhi tan tii hore duugisteedii iyo tii dambe doonisteed haddaadan ka hadlin raggii ceel baxay lahay ee guriga cabdiraxmaan cabdishukuur lagu dilay adigana beriya lagu dilaa dameer yahow dameer ku dhalay dameer yahow dameer ku dhalay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.